sanadkii hore miisaaniyadii la ansixiyay waxay ahayd 929.9 milyan oo dollar halka sanadkan miisaaniyada la qoondeeyayna ay tahay 967.7 milyan oo dollar oo ah lacag 1 bilyan oo dollar ku dhaw kaliya hadii aan tusaale u soo qaadano sanadkii 2018kii ilaa xilligan sanad kastaba sanadka ka dambeeya miisaaniyadu way kordhaysay waliba farqi aad u ballaaran meelaha ugu badan ee miisaaniyada loo qoondeeyay in ay ku baxdana waa dhinacyada amaanka iyo arrimaha bulshada 34.8% waxay ku bixi doontaa adeegyada bulshada halka 18.3% loo qoondeeyay in ay ku baxdo hay'adaha ka shaqeeya arrimaha difaaca iyo amniga haddii dhaqaalaha intaas leeg ay sanad kasta ku kororto miisaaniyada dalka oo meelaha ugu badan ee la sheego in ay ku baxdana ay amniga iyo adeegyada bulshada tahay waxay iswaydiin mudan qaybahaas oo amniga iyo adeegyada bulshada ah maxaa ka hagaagay ama horumar ah oo laga sameeyay waliba sanadihii la soo dhaafay oo idil waxa xusid mudan maaliyadda intaas la eeg ee dalka loo qorsheeyay meesha laga rajaynayo in ay ka timaado waa deeq bixiyayaasha ha noqoto mid kaalma ah iyo mid deyn ah oo dalka lagu qoro mustaqbalkana laga guto miisaaniyadda sanadkan ee 1 bilyan oo dollar ku dhow kaliya 283.8 milyan ayaa ah dakhliga gudaha ka soo xaroon doona taas oo u dhiganta in 73.2% miisaaniyadda dalka ay ku tiirsan tahay kaalmada shisheeye xasuusnow in kaalmada shisheeyaha laga rajaynayo aysan ahayn mid damaanad buuxda loo haysto in sida looga filayo loogu heli doono dhowaan hanti dhowrka guud ee qaranka waxa ay soo gudbiyeen in uu jiro musuqmaasuq baahsan oo hay'adaha dowladda ah in musuqu uu si weyn u hareeyey hay'adaha iyo laamaha dowladda ma ahayn xog ummadda ka qarsoon laakiin markii uu hadda hanti dhowrku soo gudbiyey waxa ay u muuqataa in toos ay u taabatay kalsoonida deeqbixiyayaasha qaarkood kuwaasi oo durba la soo xiriiray sidoo kalena weydiiyey wasaaradda maaliyadda federaalka ah kana codsaday sida ay wax u jiraan in ay soo caddayso waxaa isweydiin kale ah haddii deeqbixiyayaashu kaalmooyinkii ay hore u bixinayeen aan si hufan loo maamulin sidee suurtagal ku tahay in kaalmo cusub ay bixiyaan weliba sidii loo weydiistay in ay u dhiibaan dabcan waa hal xiraale adag dakhliga gudaha laftigiisa ay dowladdu ku tashanayso meesha laga sugayo waa canshuuraha sababtoo ah soomaaliya ma lahan wax soo saar sugan joogto ah oo dakhli fiican uu dowladdu uga soo xaroodo xilligan dalka loo ansixiyay miisaaniyadda qiimaheedu uu intaasi la eg yahay waxay ku soo aadaysaa iyada oo dalka ay ka jiraan abaaro daran iyo dagaallo aan la hubinna waqtiga ay soo afjarmi doonaan .